మూర్తి మెదదల్ మజ్జాజిలో షేకోయి షే కదమంత. tukihi oo manaa tuulo aad u yar iyo xilli xagaa ah oo aad u kululayd ayaa waxaa soo maray tuka aad u ooman. wuxuu biyaha ka raadiyey xagga iyo xaggaaba, wuxuu aaday dhinac waliba laakiin wax biyo ah ma helin. laakiin tukihi waa uu sii biibay isaga oo daalan oo rajo beelay. si kadis ah wuxuu ku degay geed, wuxuuna arkay dheri yar oo geed kale hoostii yaalla. wuxuu u soo degay dhulka hoose si uu u eego in dheriga wax biyo ah ay ku jiraan. laakiin nasiib daro dherigii biyo yar ayaa ku jiray, wuxuu isku dayey inuu madaxiisa geliyo si uu biyaha ugu cabo. oh nasiib xumo, dherigii biyo yar ayaa ku jiray, tukihiina ma gaari karin. tukihi aad ayuu u fikiray markaan, maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiiyey. wuxuu eegay agagaarkiisa, wuxuu arkay quruurax yaryar. tukihi wuxuu bilaabay in dhagaxaantii uu mid u soo qaado. quruuruxyadii ayuu mid dheriga ugu dhex riday. wuxuu ku dhex tuuray quruuruxyo badan ilaa ay biyaha u soo dhowaadeen dheriga afkii. tukihi wuxuu noqday mid aad u faraxsan, wuxuuna cabay biyihii. maskaxdiisa waa ay shaqaysay, wuuna biibay markiiba. haddii aad fikirto oo aad dadaasho, waxaad helaysaa xalka. murti madadaal majaajilo sheeko sheekoi sheekoi sheekada maanta sheekoi sheekoi sheekada maanta